maanta waxaan u gartay halkan waxaad noogu yeedheen guddoomiyaasha golaha golayaasha baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk inay tahay munaasabadda shanaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya in ay ka duwanaato munaasabadihii hore lasoo maray, sababtoo ah waxaa jira miska aynu iskaga xirannay waxaa jira dabaro, kuwaasoo ah dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo gacanta lagu hayoon rajaynayo wadatashiyadiisii iyo isla qaadashadiisii madana guddoomiye Xaliimo inay maaragtay labadeenna iyo guddigeeda wadatashi badan laga geli doono xilligii dowladda ama golaha shacabku oo maaragtay maraya kala barhkii. Waxaan rajaynayaa waxyaabaana laga sugayo iyo waxa ka sugaya labaduba inay culayskeeda leeyihiin. Annagu waxaanu u fahansannahay baarlamaanka iyaga Puntland, haddaan codkiisa ku hadlo, inaynu nahay laba baarlamaan oo heer qaran iyo heer dowlad goboleed ah ama dowlad maaragtay maamul goboleed. Qolo walba waxay ka shaqaysaa wixii maaragtay iyada dastuurkaas kumeelgaarka uu siinayo iyo dastuurka ay deegaanku ay samaysteen iyo adeega in loo dhaweeyo dadka. Waxaan filayaa golaha kan inuu shaqo fiican qabtay, mid badanna ay sugayso mudanayaasha dhaliili maayo, laakiin waxaan leenahay mudanayaal hawsha ina hortaallaa hadday ugu culus tahay, shaqo badanna waa la soo maray. Wixii sharcigu idiin fasaxayo waxaan rajaynayaa inaad si waayeelnimo iyo miyir iyo maangala intaba aada maaragtay ku gudan doontaan kalfadhigan inuu ka duwanaan doono kalfadhiyadii la soo maray. Soomaaliya waa dhismaysaa, maalinba meel bay joogtay, shalay meel bay joogtay, maantana meel bay joogtaa, berrina meel bay joogtaa. Mana filayo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay dib u noqdaan xaalad kasta iyo duruuf kasta ku gadaaman. Golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya waxa weeyaan waa salka asaaska dowladda federaalka Soomaaliya, la'aantoodna dowladii hay-adaha kale ee dowladda ee ah tiirarku ma jiri karaan. Laakiin waxaa laydinka filayaa waayeelnimo, mas-uuliyad iyo maaragtay inaad gacanta ku tilmaantaan ama sharciga ku tilmaantaan wax dalkan iyo dadka kan uu maaragtay ku dhismo. Haddii aanu soo noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye, waxaanu kaa rajaynaynaa maadaamaad guddoomiyihii guddoomiyaasha tahay in baarlamaanada aada isku dhistid aqoontooda iyo awooddooda sharci iyo siiqa qaanuun ee luqad lagu qorayo, maadaamaad adigu fadhidid meeshii caalamka ee uu kaala soo xiriirayay maaragtay baarlamaanada adduunku iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada labadaba baarlamaanada oo dhan. Mas-uuliyaddaada waxaan filayaa waad gudataa, waanna taqaanaa, laakiin waxaan isleenaa anagu waad yara fogtiin oo baarlamaanka Puntland meel dambo baddaas casis ku dhammaatay uu joogaa. Aad baan waxaan u tabaynaa inaynu wadatashi ka yeelanno xeerarka iyo siyaasadaha iyo horumarka awoodda aadanaha ee baarlamaanka. Waan filayaa inay bilaaban doonto dhaqso bilaaban doonto. Dardaarankaygu waxa weeye hadalka waa soo koobayaa halkaa halkudhigyada golaha shacabka ku qortay oo ah midnimo. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynaynaa idinkoo kala ra'yi duwan misna midnimo iyo shuruuc in adigu ku shaqeynayo inaad mid tihiin, cadaalad aad samaysanaan, idulu walow kaana daaqurbaa bicaadillahi wafuu daalikum, wax kasta cadaalad ka samaysaan, nin walba miisaanka u saara wixii cadaalada. Waxaan kaloo rajaynaynaa Soomaaliya horumar bay ku socotaay inaydan maaragtay wadada ka duwin. Waxaan hambalyaynayaa shaqada qiimaha badan iyo culayska ay wadaan madaxweynaha iyo golaha xukuumadda hogaamiyo ra-iisul wasaare Cali Khayre. Waana hambalyaynaynaa fariintii ugu dambeysay beesha caalamku ay u soo dirtay reformka uu ra-iisul wasaaruhu ku wado ee security sector reformka uu wado ra-iisul wasaare. Waa hambalyaynaynaa anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka baarlamaanka Puntland. Waadna mahadsan.